tababarkan oo socon doona muddo laba cisha ayaa waxa lagu baran doonaa kaydinta xogta dhabta ah ee bahda cadaaladda waxana ka qayb galay xubno ka socday wasaaradda cadaaladda xil ilaalinta guud ee qaranka iyo ciidanka asluubta Soomaaliland oo goorayn kulankaasi waxa ka hadlay xubno ka socday ururka horumarinta cadaaladda iyo mas'uul ka socday hay'adda UNDP Master Cabdi Salaan waxana ka warramay sida uu anfici doono tababarkan guud ahaan bahda cadaaladda Soomaaliland xil ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliland mudane Axmed Xasan Aadan ayaa ka warramay faa'iidada ay leedahay kaydinta xogaha waxaanu tilmaamay inuu ahaa tababarkan mid loo baahan yahay sad la socotaan tababarkan wuxuu ku saleysan yahay sida warbixinta ay ku bixinaysay hay'adda UNDP iyo wasaaradda cadaaladdu wuxuu ku saleysan yahay reformiski inuu wadnay garsoorka oo la doonayo in la tayeeyo shaqaalaha iyo hawlaha ay qabanayaan أحمد فارح عذري وزير وزارة عدالة سومالان أيا دنكي سسود وي توابرك وحانو أم هاد نغي عيد كستو أو كاقيم قادة تي قب سومي دا توابركان كلا كان غيمة هبادان لي أنو جعل لهاي إنو حوق أرورين تا داتا بيسكا داتا دو حوق توين دب هاتو مركا وا دب بيرسي داتا بيس وا دب وا حوق أرورين سو دبا إيا أرورين تيو بيرسي مركا داتا بيس وا دب بيرسي ayuu noqonaya waa terminology-ga cusub aan jecelay malaayir ku macneysaan tababar waxa lagu barayaa tabti waxa raacaysa markaa xeeladii waa tab iyo xeelad qofka markuu tababarmo waxa uu la geengireynaya markaa xeelad uu ku macneeyo ururinta xogtaasi markaa waa la ururiyaa xogtii xogtii markaa waa in lasoo koobo qofkii xogta ururiyay waxa uu noqonayaa xogagaal wuxuu hayaa xogtii maxaa hadaba xogta loo sameynayaa muxuu xogaal noqonayaa soo ururinayaa xogtaasi wuxuu noqonayaa waa xog wadaag inuu la sheergareeyo informationka ama datadaasi ciddii ay khusaysay oo dhan